أحمد علي جيس أو شلي عيد مدى نبسو قده قران كوحران مغالادة عدادو كدي مركو سوق لتوهن أه إنو كتير سنيها الشباب يامان تشيغي إن أرور كاسو سقب حيساند كي لبدا كون يلبية طبان كا أحمد علي جيس أو ورفديان كولاها اللي حرون عيد مدى نبسو قده قران كسومالي كل يهين مغالادة عدادو أيا الشيغي إنو يهي روح غن عصدا حدا كوهرن وكمد هانجري الشباب حسي يشيحاتن وسن كمد هين أرور كاسي أنيقو أحمد علي جيس waa jooga dowlad goboleedka galmudug cadaado jooga maanta oo taariikhdu tahay February 21 ayaan waxaan rabaa inaan umada u cadeeyo oo u sheego umada Soomaaliyeed inta ay maqleysay inta maartay yaani ila joogtaba inaan ururka shabaab la yiraahdo inaan ka baxay 2012kii inaan ka baxay oo sidaas awgeed ila waqtigaas ila haddana aanan kamid ahayn marka intaas ayaan rabaa umada Soomaaliyeed inaan ogeysiyo u sheego dhinaca kale taa Ahmed Ali Geeso loo xiray tuhun ah inuu ka tirsan yahay al shabaab ayaa sheegay in xilli aan fogeyn dhaqdhaqaaqaas ee qayb ka mid ah gobolka Galgaduud ku xireen iyagoo ka xun ka bixitaankooda sida uu sheegay waa cadaadis badan kala koomay iyagoo ka xun ka soo tagidan markii hore ka soo tagayay ayaa kala kulmay oo mar waxa kamid ah telefoonada laga qaaday ayaa kamid ahayd marka cadaadis badan ayaan kala kulmay waa marka sidaas waa marka haatan waxa joogtaa cadaado ma waxa leedahay al shabaab rasmi ahaan iyo si dadban midna uga mid ahay haa si dadban iyo si toosan midna uga mid ahay sidaas ayaan umada u cadeynaya umada i dhageysanaysa taas ayaan u cadeynaya waa anigu horta waxaan ahaa nin macduur ah oo fadhi meel fadhiya aan u badnaa afka ayaan ka taageeri jiray markii afka aan ka taageeri jiray anigu waxaan u taageerayay dad diinta u shaqeynaya oo gaalada la jihaadaya ayaan maartay yacni u arkayay kadibna waxaan arkay inay qaladaad badan uu ka jiro oo gaaladii dagaalkeedii iyo dadkii muslimkii la isku daray oo aan waxba la kala soocaynin oo akhdaa badan ay jirto akhdaadaas markaan arkaan iskaga soo gaabsada maxamed maxamuud waadan tv-ga caalamiga universal cadaado